قرأت شامع قرأت عليه أيا لقوا محكمة ضينا يا مقالة عدي سببا أي حارون تودن كيتوبيا وحنا وقدم بينتي فشل ميد دالا أي سمين أيين مسؤوليين كترسن دولة الصومالية مستر شامع أيا دنبية ده أي شرعي كوهر قيني سو دولة يتوبيا أي ورباهين تحقوقا الوحكو باتي لنا عكرنا هو أنت مقالة الله سعان وضع أي مركي أي محابيستي دميين وقتقن وحا أي اللين أيان داوعي أي قعنتكو هيين وحنا إلا أي هاد اللي لا إيهاينك بضان لحدان أسكاريه أو داوع أها كواسي أو لغو دبيبا يي عصبتال كميداه مقالة الله سعانو إلا ورديو هوسيه أو قوبجوغيالي سيدا أي نو حقيتيه نهبين ساقدي دنبه وحكالب حي عبد المدوبي هالكاسي ورركا إسكاد دبا إيمان أي أي ورباعين تحقوقا الهليسو أيانا وحا أي شيغيان إن رقاسي أي لايين عبد المدوبي أي حلفاديسو وربحينتي ننها أي نكسو كوبي ناقض بلاسي قرأت شامع قرأت عليه وكوحا نبنا مالمه يمدوين كي ودن بيسي أديس أبابا حرون تيده ودن كي توبيا يا محكمة لصاري سيدا إلا وريدي هوسيه أو أدول دلولا أي ورباين تحقوقا لو حقيتيين ناه دولة دي توبيا يا قوان سطيينان وقعان تيده كبيحين ددالة أي سمييين مسؤوليين كترسن دولة دا صوماليا أو أي إسكوحي بيهين أيانا وقدن بين تيقودر هستي كواسي او اي دولة دا ايتوبيا قانف كاكودو فتاي ما داما او اي قبل كسول حدود لاليبا مستر جامع ايا دنبياد اللو هايستوه وحا كميداه انو قرالاسي ايو قاسجوك تاه او كدقوا ايي كابوري ديگان كاسي ايو سيدو كالينو قعنسار للي يهي ودا داده ميالك اداق او اي ايتوبيا ناسي وينو قدق تونتا هاي وقت غان حادركا دولة دا ايتوبيا او اي سومالي لاندرسي او دوداقي هين سيدا او كلنا اي كده حيصوه ودا شاقين ايو اسكو بدلاشا دا قناعسيقا ايا الالينا ايسا مندقات دا كوحيرا نباد قليا دي دا اي حسلوني دي دا تانينا وا سببتا ايو سمايصي انقرا تامع قراد عليه لغو محكمة دا ايو قاسكا او كابو ريه قبل كسول سيدي دي بلو دي او قدن بيسي iyo qaabka qabiilaysan ee uu ku kicinayay shacabkii halkaas ku dhaqanaa oo uu dadaal badan ku soo bixiyay inay waqtigan haadirka ah halkan soo gaadho ila wareediyada ayaa intaasii waxa ay ku darayaan inay masuuliyiin ay isku hayb yihiin oo ku jira dawladda Soomaaliya wadaan dadaalo kale kadib markii ay fashilmeen isku dayadii iyo waawantii hore ay dawladda Itoobiya kaga hadlayeen inay fasaxaan shakhsiga lama oga xiriirka Soomaaliland iyo Itoobiya ka dhaxaya inay qayb ka tahay qabashada garaad jaamac garaad Cali hase yeeshee dawladda Itoobiya ayaa xeel dheereyaashu waxa ay sheegayaan inay ilaalinayso nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland maadaama ay deris yihiin dhinaca kale huwa inta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ku kacayaan falal ka fog bini'aadantinimada markii ay ka dhamaatay leynta maxabiistuna hadda waxa ay bilaabeen inay dhaawacana ku daraan inka badan lixdan maxbuus ayaana la dawirinaya ilaa iyo hadda oo aan la garanayn meel ay jaan iyo cilib dhigeen hase yeeshee ila wareediyo u dhun daloolo iyo goob joogayaal ayaa warbaahinta xuquuqal waxa ay u xaqiijiyeen in raga dhaawac ah habeen saq dhexe uu kala baxay Cabdi Madobe goobtii lagu dabiibayay kaasi oo ku fuliyay dil dhaqaatiirta iyo goob joogayaashii halkaas ku sugnaa oo ay qaybo ka mid ah warbaahinta xuquuqal la xiriiray ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen xilligaasi inay u sheegeen ragan dhaawaca in lagu wareejinayo bisha cas sidaasina ay ugu gudbinayso Soomaaliland hase yeeshee huwantaha ayaa dil ku fulisay lixdan kan dhaawaca aha ee ka tirsan askarta Soomaaliland oo ay gacanta u galeen sideedii bilood ee ugu dambeysay ee ay ku dirirayeen Soomaaliland iyo huwantu magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka soo waxaa iska soo daba dhacay maalinimo maalinta ay ka dambeyso ficilada gobanimada iyo bini'aadantinimada ka fog ee ay ku dhaqmayaan huwanta magaalada Laascaan kuwaasi oo keenaya caalamka oo dhami inuu ka soo horjeesto waqtigan haadirka ah qorshaha ay ka wadaan gobolka Sool wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aaday.